iskaashatada daawoleyda soomaaliyeed dhammaantiin waa idin mahadcelinayna walaalayaal aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaad noo keenteen deeq aad u ballaaran, deeq weyn oo ballaaran oo madaxweyne hospital keliya aan ahayn isbitaalada dhan muxuu ahay wax ka tari karayaad noo keenteen. Halkan waxaan kula wareegnay 66 item oo ka kooban 223 kartoon oo sida agaasimaha isbitaalka uu noo sheegay ay ku jirto vantlin oo ah daawo muxuu ahay naqaska loo isticmaalo oo uu yidhi qalabkii waa haysanaa laakiin daawadii ma aanan haysan. Marka arrintaas waa idin kaga mahadcelinaynaa, ilaahay waxaan idin kaga rabbaraynaa meesha aad ka soo baxisan inuu khayr idinkugu bedelo. Micno kale ay noo samaynaysaa inaad bakaaro ka timaada doono daawo aad noo keenteen. Haddaba ay la kaftanteen waxaa tiraahdeen ganacsatada sibaad u hujuntay. Qur-aanka waxaa ku jira suurad la yidhaahdo faweylu lilmusallina. Marka aayadda gadaal waxaa ugu jirta alladiina hum can salaatihim saahuuna. Marka waxaan rabaa inaadna keliya qaadan faweylu lilmusallina ee aad ku dartaan alladiina hum can salaatihim saahuuna. Yacni dadka annaga aan ka hadlayno ma aha ganacsatada soomaaliyeed ee xalasha ah ee sidaan oo kale ummaddooda u garab taagan. Waxa aan ka hadlayno waa kuwa baadda bixiya. Marka ninkii baadda bixiyana qofkii aan ka hadlayno qofkaas weeye. Qofkii aan baadda bixinna ilaahay ajirka xasanaadka na siiyo, waana geesi waana taariikh. Hadda waa aragteen meeshii dhibaatadu ka dhacday. Waxa meesha burbursan oo ugu badan waa ganacsigii. Haddii tukaankaas aad leedahay ninkii baadda aasiisana aan u garan karin ninkaan ninkii baadda ku siiyo waayo oo iskusi adiga iyo dowladdu la dagaalamayo, waa meesha madaxweynuhu uu sheegay meel dhexoo la istaaga ma lahan. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin, aadaan idin kaga mahadnaqaynaa. Waxaan runtii ka xumahay gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waxaa ka rajay sargaraysan 9,000 oo shirkadood oo aan ahayn garab rarato oo kabaniyaal waaweyn ah. Ilaa iyo haddana waxaa gargaar dadka la soo gaaray 16 shirkadood oo keliya ah. Waa garan kartaan inta bangiyo dalka ka jirta, inta shirkado diyaaradeed ka jirta, inta jaamacado ka jira, inta xawaalado ka jira, iyo ganacsiyo badan oo kala duwan. Waxaa nasiib darraa ilaa hadda 16 shirkadood keliya inay dadka Soomaaliyeed wax ugu deeqday. Waxaan markaas ku celcelinaynaa dadka Soomaaliyeed walaalayaal wax loo soo gurmado. Waxaa ilaahay idiin dhiibay dadka walaalihiina oo dhibaataysan, ilaahay waa idinku imtixaanayaa. Waxaan rabnaa inaad dadka caawisaan oo aad kaalmaysaan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa walaalayaalow inaan joojinno lacagta aan siinno khawaarijta. Nimankaas waa jabeen. Nimankaas maantay qof ma awoodaan taraafatay usoo diraan wixii dadka lagu waabsan jiray ma jirto. Annagana waxaan rajaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo hawshan marka ay naga dhammaato, qorsheheenna koowaad iyo qorsheheenna labaad iyo saddexaad iyo afaraad wuxuu noqonaa inaan imaano suuqyada oo aan saldhigyo ka samaysanno oo aan ciidan ganacsatada meesha joogta u dhigma aan geyno oo aan qofkii ganacsada oo aan aragnay inuu shabaab siiyey taageero dhaqaale annagana ciqaabtaas ciqaab ka mudan aan marsiino. Idinku kuma jirtaan, waana garab istaagteen, waa abaalaan idin kaga haynaa daawadan, ajir ixsaanad waa ka helaysaan. Aad iyo aadaan idin kaga mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan kale u mahadnaqayaa isbitaalka oo runtii nafta hoornimo muujiyey habeen hore halkan markii la waayey dadkii wax sheegta oo maadaama hilbihii la kala aqoon waayey halkan waa lagu aasay. Waxaan kaloo rabnaa isbitaalkuna inuu deeqsi noqdo oo markasta dadka Muqdisho jooga isbitaal Madayne kasoo bilaabaane wixii loo dhiibay isagoo inuu sii contribute gareeyo oo saaxiibihiisa kale isbitaaladana sii gaarsiiya. Sida haddaba shidaalkii markii la keenay 50 maahan intii kale isbitaalada kale ugu deeqay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.